السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومركل يا عشرة قونكال دوت كام عشرة أنا كوسابسن ويب ديزاين كبرى في صومالي عشر كني وكيسي كواد حضب انتنا دحقلنا عشرة كوسابسن ويب اسمها ويب سيركا أما نقشدين ويب سيركا والله سمعني موقالك جود مركا ورا خانة يعني كسمة سنة كمبيوتركا أما فولدر تاسو أن كحرين دونو دمان فيلاشا كوسابسن اسمها ويب سيركا أنا وطلقني مركا وحنا كسمعني document markaas waxaa samaysaa khaanadda magaca rabto la baxa ama halka ka samaynaysaa waxaa leedahay new folder marka waxaan u bixiyey aqoonkaal khaanaddaa sii dhexgal marka waa faaruq waxaan haysanaa marka khaanad faaruq ayaan haysanaa hadda maaragtay taasoo ku xiran doono faylasha marka waxa ugu horreeya ku xiran doono waxa faylka loo yaqaano index.html oo ah faylka xambaara html-ka iyo faylka style.css oo ah faylka xambaara faylasha ama qoraalada ama xeerarka khuseeya naqshadaynta waxaan kaloo meeshan ka dhex samayn doonaa khaanad kale aan u bixinay images taasoo aan ku xiran doono sawirada marka images u bixi halkaas mid kale intaas markay diyaar ku tahay la soo bax markaa notepad plus plus sidaan casharadii hore ee hordhac ahaa ku soo aragnay waxaan isticmaali doonaa notepad plus plus waxaad isticmaali kartaa notepad-ka caadiga ah laakiin kan ayaa ka yaraha wanaagsan waayo wuxuu leeyahay tiro soo ma jeedo tiro dhinac bidixda ah oo ku tirinaysa bog ama sadarkaa joogtid si haddii aad u khaldantid aad markaa dib u sixi kartid marka waxaan ku bilaabaynaa marka ugu horreysa waxaad tahdaa file save as khaanadaadii tag marka aad u baxsatay aqoonkaal baan u bixiyey halkaa marka waxaad ku save garaysaa index .html waxaana ka dhigtaa markaa html ka dhig html soo ma jeedo html baa ka dhigaysaa markaas meeshaan hoose markaas waxaa leedahay save waxaa kuu save garaysa markaa file index ah waxaad tiraahdaa markale new de file save as waxaad u bixistaa markaa kan style.css meeshaan style ka dhig marka cascading style sheet waa kana mujida css save de waxaa marka hadda inoo ku jira haddaan agno khaanadeennii waxaa inoo ku jira labada file iyo khaanad kaleeto oo images ah waan ku xiran doonaa sawirada wuxuu sawir aan u baahano waxaan haysanaa markaa notepad plus plus oo faaruq ah iyo khaanadeennii oo aan ku xiran lahayn waxaa soo diyaarsaa markaas browserka saad u eegto websiteka suu ku soo baxayo browserka markaa furatid waxaad tidhaahdaa markaas control oo saa u furtid faylkii indexka ahaa faylka indexka wuxuu ku jiraa aqoonkaal indexka fur markaas waxaad haystaa marka website cad waxba ku qornayn waayo hadda wax xeera kumaynaan qorin waxaan hadda halkaa ku haysanaa faylkeen labadiina fayl oo diyaari noo ah waxba ku qornayn iyo browserkii oo noo khale ee noo ah ama waxba inoo ku jirin halkaasaan ka bilaabaynaa marka casharka koowaad waxaa marka hore naqaanaa xeerarka html-ka qaabka loo qoro oo guud marka html-ka waxaa lagu bilaabaa doctype oo saa loo qoro markaasaa la qoraysaa html markaasay xiraysaa ishii marka waxa weeyaan waa calaamad cajaayib doctype oo document nooc ay noqonaysaa nooca documentigana marka maxaa weeye html markaasaa qoraysaa xeerarka html-ka html waxaa ku dabaraysaa markaas html waxaa ku xijinaysaa markaas head waa ku dabartay head dhexda marka waxaa ku qoraysaa ciwaankii oo ah title ciwaanka guud titleka xir intaa markaa qortid waxaad u timaadaa markaa bodigii body xaggoos ka xir markaa bodiga
marka waa kana qalfoofka guud ee html-ka waxa weeyaan waa html oo ku bilaabanaysa iyadoo dabarkeeda wata waxaa ku xiga head oo dabarkiisa wata waxaa ku xiga title oo dabarkiisa wata iyo body marka bodyga waa meeshan ku qori doono dhammaan xeerarka ka soo baxaya website-ka headkana waxaan ku xiriirinaynaa naqshadii waan ku xiriirinaynaa marka naqshada qaabka loogu xiriiriyo maxay tahay waxaa lagu xiriiriyaa link ku xiriirin way moogtahay nooca marka linki wuxuu noqonayaa rel ama relative equal style sheet labadii bilood firgula xir href equal style waa magacaad u bixisa styleka markaas waxaa qoraysaa waxaa la qori karaa haddii loo baaha haddii la rabo type oo ah nooca text laakiin bacdamaan hadda qornay html aan ka dhignay html5 xeerkaa marka khasabna kuma aha inaan qorno keliya waxaan leenahay markaas noocay noqonaysa waa media aan ugu talagalay screenka ama shaashadda xeerkan ka hadlaya haddaan aanan qorin wuxuu ahaa haddaan qorno siisa u qorno kanoo fidi type text ama css marka hadda waxaa suu kana xiriirsan faylka indexka ah iyo faylka styleka ayaa isuu kana xiriirsan styleka hadda waxba inoo kuma qornaa kana waxba inoo kuma qornaa weli waxba kumaynaan qorin ma garatay labadii fayl waxba kuma qornaa marka markaad dhamaysid qoraalka hadda waxaad tiraahdaa safe browserkaaga fiiri refresh weli waxba kama soo bixin halkan waxaan ku qornaa ka soo bixi doonaa haddaan ku qorna hadda fiiri paragraph tijaabo waxaad tiraahdaa safe waa meesha tiraahdo refresh tijaabo ka soo baxaysa marka wax alaal wixii inta lagu qoro ama dhexdan boodiga lagu qoro waxay ka soo baxaysaa shaashaddan ka soo baxaysaa browserka ama websiteka waa meesha laga akhrisanayo intaa waa isla fahmnaa maynaya marka naqshada webka loo sameynayo waxaa ugu horreeya aan soo aragnay hordhaciisaan ku soo aragnay in marka hore qalin warqad la qaato tusaale ahaan kadibna lagu sawiro noocii muuqaalka oo kusoo baxay websiteka adoo waa taqaanaa marka aad imaanaysid xeerarka qoraysid html-ka marka hore ayaa taqaanaa muuqaalka uu kusoo bixi doono ama qaabka uu kusoo bixi doono marka waxaan rabnay muxuu ahaa website saan u eg buu ahaa midabkan leh ama qaabkaa leh marka taas waxaan inoo ka duulaynaa wuxuu ka kooban yahay qayb sare oo ah madaxii meeshaan u bixin naaf ama waxa weye meesha laga hago dhinaca midig dhexda iyo hoos iyo backgroundki oo gadaal derbiga dambe midabka ah marka hadda waxaan haysanaa qalfoofkii guud ee html-ka aan samaysano qalfoof inoo ah xeerarka css marka css waxaan ku bilaabaynaa body marka hadda waxba kuma qorin xeera waa meel faaruq inoo yahay body waa haysanaa marka bodygu muxuu noqonayaa waa kan guud ee midabka guud ee bejka u sameynaya baa bodygii ah waxaan ku xijinaynaa wax la yidhaahdo container oo ah id marka id container aan sameynaynaa haddaa xuusatid cashiradii hordhaca ahaa ee html iyo css ku baraaf soomaaliya waxaan soo aragnay waxa la yidhaahdo id iyo class idga waxa weeyaan waxaa lagu qori karaa bejkaas ama halkaa bogba magacii la doono oo idga waxa lagu qori karaa hal mar oo keliya marka idga la yidhahdo container hal mar baan qoraynaa dib dambe ugu soo noqon maayo macnaa bejka mar kale kusoo noqon maayo xeerarkiisna marka waa arki doonaa insha allah marka containerku muxuu noqonayaa wuxuu noqonayaa midka xakumaya bejku inuu dhexda noo yimaado ama cabirkii aan doonna u samaysano hadda haddaan waxaan ka dhigi karnaa inaan shaashadda ku buuxino ama ka yarayno intaan ama ka weynayno marka meeshaan ka xukumaynaa container baan bixinaynaa
magacii la doona ayaa loo bixin karaa ama waxaa rabtaa bixin kartaa laakiin waxaan ku daasanaynaa container oo ah waa kelmadda badan loo isticmaalo haddaa aragto websiyada naqshadaha la naqshadaynayo qaabka loo isticmaalo marka haddii tusaale ahaan aad casharadan baratid si aad u fahamtid websiyada kale oo ku qoran luqadaha kale ayaan adeegsanaynaa kelmadaha ugu badan oo la adeegsado waxaan ku xijinaynaa id kale aan u bixinay headka maxaan yidhi waa madaxa sareeto waxaan ku xijinaynaa nav ama navigation la soo gaabiyey waxaan ku xijinaynaa oo navigationka waxaan yidhi waa meeshaan linkiyadaan ah kadibna contentigu waa qoraalkan dhexda ku qoran oo guud oo qoraalka la akhrisanaya waxaan bixinaynaa content iyaduna id kaletaa waxaan ku xijinaynaa sidebar oo dhinaca la xijinayo marka magacii doona hadha waa loo bixin karaa laakiin sidebar baan leenahay markaan sidebar waa dhinacan hadda midigta noo xiga dhankana sidebar ah iyo cagta hoose oo aan u bixinayno footer marka waxaa taa safe website-keeni markaan aan kusoo noqo refresh dheh waxba iskama bedelin maaragta wax iska bedelaya ma jiro hadda waayo wax xeera inoo kuma qorna meeshaan waxay noo hayaan boos celis bay noo yihiin maahaane waxba noo kuma qorna tusaale ahaan saa u aragtid inay xeerarkan macno samaynayaan waxaan rabnaa derbiga guud ee bejka inaan ka dhigno casaan tusaale ahaan waxaa leedahay marka background laba dhibcood red save refresh soo maartid xeerka yarkaa ayaa ka dhigay midabkaas marka haddaan rabno meeshaan waxaan ka dhigi karnaa saan soo baranay xeerarkii lixleyda ahaa oo ahaa ff ever oo soo saaraya midabkaas casaanka ah haddii la rabo in laga dhigo midabka laga bedelo kan baa laga bedelayaa ffta ugu dambaysii muxuu noqonayaa blue waxaa ka dambaysiisa haddaa rabtid dhexda gey ffta way noqda midabka refresh cagaarka ah midabadan marka qaabka loo isticmaalo haddaa rabtid inaad si xeel dheer u ogaatid dib ugu laabo casharadii hore ee hordhaca ahaa html iyo css ku baraf soomaali kuwaasoo aan kusoo aragnay qaabka xeerkan uu shaqeeyo marka halka waxaa garanaysaa haddaan rabna inaan ka dhigno madow eber ka dhig marka midab la akhrin karo hadda waxaan u daasanaynaa midabkeena caddaanka u daasanaynaa hadduu midabku ka kooban yahay 6 xabo 3 baa laga soo qaadi karaa halka waxaa kaga soo baxay sida boodiga guud midabkiisa looga xukumi karo qaybta boodiga ah marka boodiga waxa weeye waa qalfoofka guud ee pageka ama bogga ama baalka casharkan hordhaca waxaan kusoo baranay sida loo sameynayo khaanadii aan ku xiranay labadan file oo ah index iyo css iyo khaanad aan u bixinay images oo aan sawirada ku xiran doono kadibna waxaan sameynay file indexa waan ku qornay xeerarka guud ee qalfoofka ah oo ah html-ka waxaan ku xiriirinay xeerka styleka oo ah ku jira fileka style.css magacii fileka loo bixiyo unbaa lagu qorayaa meeshaan waxaa rabtaa u bixin kartaa laakiin waa magaca ugu badan oo la isticmaalo ayaan adeegsanaynaa si aad u fahamtid hadhow xeerar kaleeto oo ku qoran luqadaha kale markaa aragtid wayn kugu noqon maarata wax qalaad kugu noqon casharkan horraaca inta ayaan ku jirnaa maantay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh wabilahi towfiiq